deegaanka Baarka oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Shacabka ku dhaqan ayaa laga soo sheegaya inay soo food saartay cabsi xooggan oo ku aadan inay saameyn ku yeeshaan biyaha ka imaanaya webiga Jubba oo ka mid ah webiyada mara dalkeena. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaankaasi ayaa sheegay in baahiyaha ugu weyn ee qabaan inay tahay helidda cagaf-cagafyo, kuwaasi oo ay sheegeen in looga hortagayo fatahaadda webiga Jubba ee cabsida weyn looga qabo inuu saameyn ku yeeshto shacabka ku dhaqan deegaankaasi. Hay-adaha samafalka iyo dowladda Jubbaland ayaan macnaha taas codsi aan ugu dhiibanaynaa markii u horeyso in ay macnaha yacni ay naga xiraan, annagana aan ku dadaalno sida aan ku xiri lahayn, maadaama annaga aan tabar lahayn dowladda inaan garab joogsano. Dowladda Jubbaland aan ugu mahadcelinaynaa leerasha sida macnaha hore loo sheegay waaye abniga ayay noogula shaqeeyaan. Guriga haddaad jiifto oo barkinta aad ku seexanaysa dhilqa ay kugu soo gasho habeenkii muhurdaysid, waayo abnigana saasuu u fiican yahay. Haddaan abni la'aan nahay macnaha yani adoo oo kugu soo gashay barshinkaaga dhilqa kugu soo gashay waa abni la'aan. Waxaan kaliyaasiin ku codsadaane anaka Baarsanguuni deganna beer 4 sano kadib beer ma falna isko fadhiin ilaaha aminsugna kusoko hoogaani aminsanayni hasii ahaato faryaalkaydha biya gooyan biyihiina maynan idhahay waa la idan ka hera insha allahu tacaala cagafa la idan keena waa jilaalad hadii boho cagafa la siin sheena cagafka siin ka hire cagafki walna nin sheenana ma aragna unuun awood iyo tabar una hadda ka hirid karnana ma haysan. Maadaama uu webigii gooyey wax gargaara oo hadda la soo gaartay ama dowladda xaggeeda nooga imaada ama hay-adda nooga imaada ilaa hadda fatahaadda oo caawin ah ma jirto. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jirta baahi guud oo dee mar hadduu dadku beeraleeya xoolaleynaysa aysan ahayn beerihiina ay ka gooyey biyihii waxay kasaan ma jiraan. Sanadii hore kugu sheegayba waxaa jira dad karseecan bacaydin intay geedka ugu koraan soo goosta karsada. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa mararka qaarkood waxaa ka dhaca saameyn ballaaran oo ay geystaan abaaraha, colaadaha iyo fatahaadaha webiga Jubba ee mara qaar ka mid ah deegaanadaasi. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, Warbaahinta City, magaalada Jowhar.